faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dawlad goboleedka Galmudug wararka naga soo gaaraya deegaanka Calihiile oo ka tirsan gobolka Galgaduud hoosna taga degmada Galcad ee gobolkaas ayaa ku waramaya in qarax geystay khasaaro uu ka dhacay deegaankaasi qaraxa oo ahaa mid miin oo dhulka lagu aasay waxa ku dhintay 3 dhalinyaro oo qaraabo ahaa dad goob joogayaal ayaa noo xaqiijiyay in qaraxa uu haleelay dhalinyarada oo saarnaa mootada laba lugaaleyda ee loo yaqaano feekonta dadka deegaanku waxay sheegeen in 3 wiil ee dhintay ay ahaayeen qaraabo isla markaasna ay la socdeen hal mooto wiilasha geeriyooday ayaa lagu kala magacaabay Yaasiin Xasan Shirwac محمد شريف عمر يجدي محمد أفرح وحنا لا شاكيني هين دمانتود هالقيس ويسكو فاملا ويسكو مالك صوغ الراعين موطدا دنكا كالتنا تليا عيدا كدلك حوكا دلك الصومالية جنرال أحمد آدن أيا جاري دقمدا قلعاد قبل كالجلجدود دولة قبلات كالجلمدوغ هالكاس ويفريسما كل هين عيدا مدى حوكا دلك الصوماليات taliyaha ayaa kormeeray furimaha ciidamada asagoo halkaasii kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxuna ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada iyo howlgallada la doonayay dhawaan ay ka bilowdaan deegaanada gobolka Galgaduud gaar ahaan kuwa lagu xoreynayo degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga taliyaha ciidanka dhulka ayaa ku amaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeysay kuwaas oo إن تبحو جلجو جارسية كوحدة على الشباب. تلسك إذا مدحو قدل كصومالية دوان لما قعابة يا دربابة باللعبي. دقدقاقيو إذا مدى أي قصة ما ينيان يين هول كرياس اللو باللعبو. هول كلاذا وجه قدر لبعض ودوان لشيقين يسر رسمي وباللعبان دونان. جارحان نقوى لقو حرين يدقان لدى قلمدو قيبة كمدا. على حسن برقل ورك الشبيل. كدورو حرمدا بالله unlimited كادي قدميس حوار سري يو قيمة جبان كشو بشاني $10 او كليا او هل unlimited داتا انترنت يوكو هذا الان كادمانين مدب بالله وغشو بأي دهاب كور نمبر كحديك هال ابرهال افرقيس